السلام الله عليكم ورحمة وبركاته. كل وناكسن ميلو الباد جوكتان حلكني والدنيا دا تواني فو واد كلا سعوتان وراركي ودن بيه عالم كي يسو مالد وحان هالكني دين كسو قد بندونا ورار لحرير حالة دا ودن كي توبي غارهان قضباديه ودن بيه حالة دا ودن كاسي واسيو لحرير دين عاد دا غالة دا ايو لبا قواما كلا دوانو دولد فدرال كي توبي اي سوسر qodobadaan soo qaadan doono waxaa kamid noqon doona arimaha la xiriira baaqiyada kala duwan ee loo jeedinayo xogaga TPLF inay soo dhiibaan oo soo badanay waxa kale oo aan iyadana soo qaadan doona arin yaab leh oo loo xiray iskuulada wadanka Ethiopia ee dawladda federaalka ay maamush waxa kale oo aan halkan ku soo qaadan doona wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ee u dhaxeeya dawladda federaalka iyo sidoo kale TPLF وحكلا توان سو قادن دونا رئيس الوزراء إثيوبيا أبي أحمد oo isaguna ugu yeeray dadka reer Ethiopia ee dunida ku kala maqan inay wadankooda ku soo guriya noqdaan si toosan ay xaaladaha kala duwan ee wadanka ka jira ay qayb uga noqdaan qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan idin ku soo gudbin doonaa waa 4 bisha December 12 sanadkuna waa 2022 ee ku soo dhawaada muuqaalkan asxaabtiina la si wadaaga aan ku bilowne رئيس الوزراء ودنك إثيوبيا أبي أحمد علي وكوسوغان فريماه هوري الدقالكا ايا وحا وغو يريا إن دادك الشعبكا ايا ودنك إثيوبيا ايا كوسو نغضانا ودنكيس وحا ونشاقين لو باهن يا قربة جوكتو إن ايا كاقيب قاتان هرماركا ودنك إثيوبيا قودهان إساقو ونشاقين إن ايا لغم مارمانتا ايا نحلغان حاليغا ايا كوسو لابتان دادك رير إثيوبيا قودها ودنكا waxaa sheegay in loo baahan yahay ganacsiyo kala duwan iyo dib u soo kabashada dhaqaalaha wadanka Ethiopia oo keedayay dhibaatada ugu badan inay ka dambeysay kooxda TPLF oo sheegay in ay doonayso kala geynta iyo burburinta reer Ethiopia waxaa sheegay dadka shacabka in ay yihiin cid kaliya ay horumarin karta Ethiopia sidoo kale tan isbedel ku sameyn karta waxa uu sheegay in cid kasta ay xilligan u furan tahay ku soo laabashada gudahaan wadanka Ethiopia iyo sidoo kale too in ay hormar iyo maalgashiyo kala duwan ay ka geystaan isagoo una sheegay in loo baahan yahay garab istaaga ciidamada militariga iyo talaabooyinka kala duwan ee sareynta sharciga ee ay dawladda federaalka ee wadanka Ethiopia xilligan ku jirto waa sida uu Abiy Ahmed hadalka u dhigay iyo waliba taageerada ciidamada qalabka sida ee wadanka Ethiopia oo sheegay in taageeradooda iyo garab istaaga uu doonayo u muujiyo darteed ay tahay mid isaga xilligan geysay furimaha hore ee dagaalka taasi oo ku sheegay in ay wax badan ka qabatay inay ciidamadu niyad helaan sidoo kale too dawladda federaalka ee wadanka Ethiopia ayaa soo bandhigtay dhalinyaro aad u tiro badan oo lagu sheegay inay yihiin kuwii ka tirsanaa ciidamada TPLF ee ay askarayeen kuwaasi oo ay sheegeen inay ka soo jawaabeen baaqi ra'iisul wasaaraha wadanka oo u jeediyay in ay isa soo dhiibaan haddii ay isa soo dhiibi waayaan gacan bir lagu qaban doon waxa uu sheegay in dhamaan dhalinyaradan kala duwan ee isa soo dhiibtay sida ay dawladdu ay tahay mid ka jawaabtay baaqaasi waxay soo bandhigtay dawladda federaalka dhalinyaro fara badan oo marka la fiiriyo haddii ay tahay sida ay dawladdu u sheegtay aysan ka muuqanin diif aad u badan iyo dareen la xiriirta inay kamid ahaayeen dadkii dagaalada ku jiray dawladda federaalka waxay sidoo kale ta sheegtay inay soo dhaweynayso cid kasta oo sida dhalinyaradan isu soo dhibta waxayna sheegeen in ay nabadgeli doonaan cidnana aysan wax dhibaato ah haba yaraatee u geysan doonin gabi ahaanba waa sida ay iyagu hadalka u dhigeen TPLF ayaa ka jawaabtay hadalka dawladda oo sheegtay inaysan waxba ka jirin sheegashada dawladda ay ku sheeganayso in ay ciidamadooda iyo waliba sidoo kale too dhalinyaro ka tirsan ciidamadooda ay soo dhiibtay dawladda Ethiopia waxayna sheegeen in dhalinyaradan faraha badan ee dawladdu ay soo bandhigtay ay yihiin dhalintii Tigrayga ah ee ku sugnaa qaybaha kala duwan ee wadanka Ethiopia oo ay ugu horeyso caasimada Addis Ababa waxay sheegeen waxba kama jiraan ay tahay arintan ay dawladdu xilligan soo hadal qaaday waxayna sheegeen dawlad jabtay in cidna isu soo dhiibeen xilli ay ka awood badnaayeen ayna sheeganayeen in waxba أدنى كتر كرين أيا ليسودي بواي عدما أنت يسودي بوايه يجعوي تو بيودني براتي دول كينا أنت بدنا أيجعن تكو أيان حقوق دفاع تكريجا وحيكوشجن كلياتني إن أيتهاي عقبضها يدباتو ينكا أي مركي هربك هاد ليان إلاجوها يهدد كشعب كاي إديجنا دا تكريجا سدا أي ورسي حافظت كودا كوشجن وزيركا وحبر الشدعي ودن كيثوبيا هيا وحاو شاقي انجابيا هان بايس كولادا ودن كاسي لحريدونو مدو تدوبا دا تاسيه او كوشاقي نبلا من دون تويسينين تسو سعوتا عرنتان ايا لوغا قولي هاي ان ايدالن يردني والدين تودا هيداد كابيرا قودا تدعا او ايشاقين ان دولدو ايداقالا دا ادين اينا كاقيب قادن يان تاقيرا دا يقربستا قاعيدا مدا ميلتريقا يا هاول قلقا لغوها يو كوحدا تيبيا لف اي سيعاوين دونان بيراهانا اي اوغين دونان مادام حلغن لجوغا وقتيا أي دلقيادة بيروه سوق وأيان حلقة ودن كيثوبيا واسدة وزيركا وحبرشادو شاقاية وزيركا أيا شاقاية إن تدباد كدبا لغو سونو قندونو اسكولة أين وحبرشادو سيسو عندون تو أرنتاني وحايكو سواديسا حلي لبن مليان أو أرديدا كمتكاها ودن كيثوبيا أيسان وحبرشايه لن مدوين كي وقدن بيه سببا لحريرا دقالة هي علادها كهول عيا وقوية ودن كيثوبيا taasi ayaad muda in lagula soo biiray oo dawladdu ay hadda dhalinyaradan gabi ahaan bay iskuuladii u xirtay deegaanka Soomaalida ayaa kamid ah goobaha laga xiray waxbarashadii waxayna sheegeen maadaama oo dawladda federaalka ee arrintan soo saartay inay u hoggaansamayaan arrintaasi sida uu sheegay wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada ee deegaanka Soomaalida waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in deegaanku uusan lahayn beero aad u tiro badan oo dhalinyaradu ay waalidii tood ka caawiyaan waxaana sheegay taabadalkeeda inay ka qayb qaadan doonaan talaabooyin ay wasaaraddu qaadi doonto maalmaha soo socda taasi oo la xiriirta dhigshubis iyo waliba hawlgalla kale oo lagu taageerayo ciidamada difaaca qaranka wadanka Itoobiya ayna halkaasi iyaguna caawinaad uga dhigi doonaan ciidanka sida uu hadalka u dhigay dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda oo marba marka ka dambaysa marxalada kala duwan yeelanaya ayaa maalmihii la soo dhaafay ku jiray jawi ka bedelan kii todobaadyadii ka horeeyay oo ku jiray oo ahaa kuwa aan waxba la isla harin ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Ahmed Cali oo marba mid booqanaya furimaha dagaalka iyo waxa uu sheegay in ay qabsan doonaan magaalooyin waaweyn maalmaha soo socda in talaabooyin adag ka qaadi doonaan kooxda TPLF taliyaha ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya ayaa dhankiisa sheegay in ay qaadi doonaan talaabooyinkii ugu dambeeyay ee xoreynta wadanka Itoobiya iyo waliba goobaha uu cadawgu haysto sida uu isagu hadalka u dhigay waxaana jira dagaalo amaba meelaha qaar oo subaxnimadii hore ee saaka tan iyo maanta ay dib uga bilowdeen xiisadaha la xiriira dagaalada kooxda TPLF oo inta badan goobihii ay ku dagaal mayeen deegaanka Amxarada uga baxday ciidamada militariga wadanka Itoobiya oo kaashanaya kuwa deegaanka Amxarada iyo maleeshiyad beeladiyo ka soo jeeda goboladaasi ayaa waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo hor leh way doonayaan in ay ku qabsadaan magaalooyin waaweyn oo la xiriira amaba kamid ah kuwa ugu waaweyn ee xilligan ay gacanta ku hayaan sidoo kale tan caasimada Addis Ababa la filayo haddii ay TPLF haysato in ay saameyn ku yeelan karto arrintaasi iyada waana mid xilligan ay dadaalada ugu badan ku bixinayaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in uu socon doono tan iyo inta dagaalkani uu jiro una gaari doono qaybaha kala duwan ee wadanka waliba uu tagi doono caasimada deegaanka Tigray sidoo kale waxa jira dadaalada isa soo taraya ee madaxda dawladda ee la xiriira xoojinta dagaalkan iyaga oo dhinacyo kala duwan la kaashanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale kuwa qumaatiga u kaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu sii daabulaya goobaha ay kooxda TPLF ka baxday iyo waliba meelaha la isleeyahay xilligan waa ay ku sugan yihiin TPLF waxay sheegtay in ay istiraatiijiyad dagaal maagan tahay ayna maalmaha soo socda qorshayaasha ay arrintan maagan yihiin la arki doono waxayna sheegeen in arrintaasi ay noqon doonto mid maalmaha soo socda cadaata ayna ku soo afjari doonaan cadawga ay sheegeen in ay dagaalka kula jiraan وأي ولجدان حكومة رئيس الوزراء أبي أحمد أين دونيان إن أي جبيهان بسواف جران مركا أنفرينو جود أهان لنعيضو مركا لغا ريبا الشيغة شو ينكودا يولي بور باهين تر لنعيضا أكلا جنجيدا وبرركا يسو جود بنيان مجران وران مدح بنانه وحقيقة كسلا يسانو لوقاتين أو كمدح بنان لنعيضا أو سو جود بنيا حقها لحريرا دقالدا كسعدا وقويغا ودنكا إثيوبيا تاني يقولون تدنبه وبهذا دوني دون لنا بتقليو.